aan ku xogsiyo su'aalo si uu kala horeeyeen Faisal aad buu mahadsan Faisal aad iyo aad buu mahadsan waa su'aash uu weydiiyay waa su'aal aan filayay in la weydiin doono oo ah xeerki waa la laalay haddana waa joogtaa saameyntiisi waxaan ku faraxsanahay inaynu u hadlayno number 1 Togdheer iyo Burco number 2 de qaranka Soomaaliland la yiraahdo oo yaani kaliberka aynu deewada joogno en Faisalo xeerka la yiraahdo en hore loo oran jiray ismaamulka gobolada degmooyinka waxa imi wax la yiraahdo wax ka bedelka xeerkii number 32 ee ismaamulka gobolada degmooyinka /2019 ayaa la yiraahdaa qodobkiisa 408aad wuxuu leeyahay waxa la laalay xeerkii number 12 ee mideynta cashuuraha horta saa ku ogow qodobka en 88aad isla xeerkaasna wuxuu leeyahay waa xeer dhaqan gala oo dal la saxeexay oo faafin rasmi ah madaxweynuhu saxeexay baarlamaanku saxeexay dib u habaynta cashuuraha degmo waliba taariifada cashuurta ay qaadaso golaha deegaanka jaangooyinaya wasaaradda daaxiliguna oo golaanshi siinaysa horta taas waa legal sharciyan saas uu ku laalmay xeerkaasi saameyntiisi ba hadhay u dhugyeesha yaani fahan saameyntu halkay taalo xoolihii ay ahayd ag waxa jira the principal good oo ah custom waa halkay custom waa halka dal laga soo galo baddu noqon karaa dhulku noqon karaa iyo halka loo gartay diyaaradu cirka ay ka soo degaan marka waxa aad toos u fahmaysaa gobol kasta oo xuduud ku yaala kastamo yeelan kara ee kastamadii gobolka Togdheer ilaa xuduuda uu leeyahay wad garansa waa gobolka ugu xuduuda dheer baa la oran kara marka laga hadlayo Soomaalida Itoobiya ee kastam ku yaala oo shaqeeya ma jiro marka xoolaha transitka inagu dhaafay berber lagu cashuurayo dawaan burca lagu cashuuro oo haddii la isla cashuurta walaal baxsanaya laga hawl aan la oran berberaha lagu cashuuree laga hawl galo sidaan cashuurta loola baxsadeen marka saameyntiisu halkaas ka joogtaa legally sharciyan wala laalay laakiin saameyntiisu way joogtaa sultaan waa dib aan u oranayaa magaalo haysataa ma jirto laakiin xuquuqdii aynu inagu lahayn waan ka hadli doonaa golayaasha deegaanka bacdamaan ilaa 2019kii aan wasaaradda daaxiliga la taliyay oo ahaa golayaasha deegaanka iyo waxyaalaha looga baahan yahay marka taas waa taa in haddii su'aashayda kala raacsadee uu maxamed axmed daahir uu weydiiyay waan ku raacsanahay doodahan oo kale inay jiraan oo la joogteeyo waan ku ayidayaa wuxuu weydiiyay 112% ma hesho dakhliga guud ee qaranka ayaa 112.5 loo qaybiyaa degmooyinka dalka oo iminka fara badan dhiib badan leh biile siile 106 bay burco helaysaa 106 ayay helaysaa dakhliga oo aan filayo de in loo qaybinayo waliba eed oo dhan sida meesha ku taala waayo 112.5 tii ma la sii qaybiyay 106 dakhliga guud ee qaranka ayay ula siman tahay lixda eeda sida buu ugu qoran yahay anigu waxaan aaminsanahay in research bay u baahan tahay laakiin horta in cashuurtii customiska ee lagu qaadi jiray gobolka Togdheer la soo celiyo dabadeedna aynu eegno 112.5 aynu ku yeelanayna Togdheer ay ku yeelanayaan ma leeg yahay mise ka badan yahay mise ka yar yahay 106 dakhliga guud ee qaranka qaybteenu ka helaynay marka ma oran karo iminka laakiin waxaan kugu raacsanahay in kastamadii burco la nooleeyo ee gobolka Togdheer oo aynu cashuurta ururino golayaasheena deegaankana waxaynu ka rajaynaynaa isla xisaabta rasmiga ah cashuurtu hadaan laga xisaab celin dee lama bixiyo marka sultaan ilaa aan dadweynaha baan ka mid ahay sultaan waxa la idinka rajaynayaa cashuurtu waanu bixinaynaa isla xisaabtana la idinka helo waan ka baxay salaam aleykum wa tahay aqoonyahan kuuna soo noqonaya su'aasha labaad ee seu kala horreyn baan wadaa aan
عشورتنا أتكلم قيلين إنسان أي الذي ويدي هرم ما حد يقيل ويدنا أنت وجودا بيساعد وجا قيل إنسان أدقي ما يركع جبا بسم الله الرحمن الرحيم يا محمد لما أرنو بوجت شيء ده مركي وقت ذيك أنا ما ذي بهذا الشيء يا بس يلاقي كحشون إنسان لما ضحون برضو ما لين أرنو بوجت شيء ده لما ضحون ما لين شيء دينه هر كان إمك أو أولي أخري أيو مرخو بارلمان كتجي أيانو سنين كتب قلا وكان مات هر كي قبلي تقبل كفرانه كينا هل كي لبيه تبان كهيد ليه بابو نكشرة وربحه هو تكتم بابا نو سنين وانو ذكر يدي كييبة مكا سبب تانو تكني هر فرام أو بارلمان كهوري ألا أو قبلي ديه تقبل كا أيانو سنين دري غير ليكت كينا intii hore wax ka sii jaray wa salaam aleekum raxmatullahi wa barakatuh wa taay mahad su'aalo dhowr ku yala wayeen adoo ma san tahay in kala dhaado ahmed anku horey su'aashiisa een wuxuu weydiiyay barbara dadii madaxweynihii uu inta u gooyay maxaa golayaashii deegaanka ee burco ay iyagu qabanayeen kruntii su'aashaasi een hadda sidaa u fahmay ay tahay een anigu waxaan arkay sidaa u sheegaya xildhibaan ahmed 2000 stadiyo toban kibeen filaya markay muraad iyo ay ka hadleen issue gaas inay burco een xoolahooda lagu cashuurayo barbara een iyo percentage ka ay ka helayaan lacagta dib lagu soo celinayo labadaba inay equitable noqdaan een markaasaan arkay runtii waa shaqo u baahan si wada jir ah in looga wada hawlgalo runtii waan ku raacsanahay suldaan iyo inaan shaqadu ahayn shaqo een gola deegaanteen doorano aanu fadhiisannay dawladdu waa dadweynaha waa academicianska waa dadka een ganacsatada intaas oo dhan waa saameenaysa waayo imika saameentisa waxaa ugu yar ninka agaasimo waaxidka ka dawladda oo sabrco dalab 100 dollar buqata ama 2 million inanka gabiilayo burmaka burburka ahayna waxa laga yaabo 1 million oo Soomaaliland shilina uu qaato halkaasaa gaabkii aad ka arkaysaa een MCHD iyo iskuuladi hoose dhexe dawladda hoose ka shaqeynayna dhibaatooyinka ka jeegan deey isu sheegimayno een taasi waa intaas aan kaga gudbayaa su'aasha labaad ee weydiiyay Ahmed Maxamed Cabdullaahi Ahmed Cabdullaahi su'aal runtii aad iyo aad u important weeyaan cabashada reer burco halka fadhido weeyaan maxaa burco kastamkeedu shaqeyn waay ilaan xeerku wuxuu siinayaa si siman buu siinayaa 10% kuma qorna macnaa gabiil iyo in la siinayo Hargeysa iyo Barbara iyo Sayla laakiin waxa ku qoran meel kasto ka sameeyaa 10% buu helaya dakhliga guud ee kastamka lagu qabto dawladda dhexe ku qabato een runtii xeerka waxa kale oo ku jirta wuxuu mamnuucaya xeerto alif waxa la yiraahdo transit revenue-ga xoolahi lagu cashuur lahaa burcay transit ka qaadan lahaayeen tagi lahaa barbara ka dhoofi lahaa ayaa wax lagu cashuuriyaa barbara marka halka waxa kaga lumaya burco dakhliga ka soo gali lahaa xoolaha noolna waxay account gareeyaan ama waxay gaaraan waa boqolkiiba markaan eegay een warbixinta ku jirta wasaaradda maaliyadda beejkeeda boqolkiiba 2 ka yahay GDP-ga dalka si kala daanu yiraahdo wax weeyaan waa laf dhabarta dhaqaalaha isagoo inta leeg hadana muxuu yahay laf dhabarta dhaqaalaha waayo waxa kaliya ee hard currency keenaya een wadanka ku soo celinaya weeyaan ee seer bararka iyo xalaabaha soo dhanaayno een inta dhoofta xoolaha wax weeyaan waxa lagu qiyaasaa 2 milyan inkastoo hoos u dhac uu ku yimid een 2012 2020 iyo 2018 waxa markaad eegto warbixinta ku jirta commodities-ka badeecadaha dhoofa ee wasaaradda maaliyadda waxa arkaysaa in hoos u dhac badan ku jiro hoos u dhacaasi een wasaaradda maaliyaddu waxay inta badan u riisan gareysaa in COVID-19 iyo dhibaatooyinka ka jira supply chain management-ka ee caalamka oo dhan jira inay tahay waxa kale oo jiri karta inay arimo siyaasadeed oo naynu jiro waxaan arkayna khilaaf ka jiray dhoofkii xoolaha ee oo isku qabsadeen Soomaaliland iyo Soomaaliya oo maraakiibtii xoolaha sidii laga soo celinayay een laga soo celinayay Saudi Arabia marka customku waxa intaaba ka sokeeya 10% ga customada een the corridors ka oo dhisan yihiin oo hadii economic corridors ka inoo dhisan yihiin oo airport ka burco iyo dekedaha iyo wadooyinka iyo waxa soo dhana isku wada xiran yihiin oo gobolada buriga infrastructure kooda ay dhisan yihiin de waxay noqon lahaayeen dekad qura waxba ma cashuurteen custom qura waxba ma cashuureen waxa soo dhaca keenaya infrastructure ka burbursan ba keenaya
waliba gobolada bariga gaar ahaan ay aad ugu sii dabdhacsan yihiin marka kastamka xalalka aan anagu arkay waxaa ka mid ah kastamku kambi mobile maaha waa xafiis yaroo dowladda cashuur marka berbera alaabta ka soo degaysa dee qoytaa lagu cashuuri karaa oo dacarbuq baa la geyn karaa kastamka oo wixii galbeed tageen waxaa lagu cashuuri karaa dacarbuq wixii bari imanayana qoytaa lagu cashuur karaa labadaba dakhliina waxay geli doonaan Hargeysa iyo 10% haddii dowladdu xitaa siyaasadeeda ay doonayso inay kor soo qaado gobolada dee waxay ka sameyn lahayd saasoo kale u wareejin lahayd customiska iyo percentage-ka kootoga way ablaha gacanta taagtay inanta magacaaga iyo magacay waxa weeye Mihiim Maxamed Xandulle waxaan weydiinayaa mahad sidee ayay uga dhaqaale badatay berberi burco uga bilic badatay uga iftiin badatay berbera burco maxay ahaytay berberi waxay leedahay dekad burcana waxay tahay siilada waxaa ka furan siilada ugu weyn ee Soomaaliland marka sababta ay uga dhaqaan ama badatay seen weydiinaya mid kale weydiinayana waxa weeye cashuur ayaa laga qaadaa berbera burcana waxaa laga qaadaa cashuur marka sababta ay uga bilicda badatay waa labada su'aalood waa isku mid laakiin maxay tahay waxaad kaliya taa waxa weeye dhaqaalaha sidee uga dhaqaale badatay ama uga bilic badatay berberi su'aalaha wixii aad la weydiiyey ama anigu aan weydiiyey amba qof kale weydiiyey waan iska dhaafaynaa ha si aan waqtiga nooga xunin araarta badanna waynu dhaafaynaa waxaan u baahanahay mas-uuliyiinta halkan igala fadhida jawaabta inay markiiba galaan idinkuna su'aasha inaad gashaan si aynu waqtigu iskugu runo waaye hablaha cid kale waaye ninkan koodhka xidhan xagga dambena u gudbaya xagga horuma ka gurayaa bismillaah aad baan u salaamayaa madashan qiimaha ayaa qayaha leh safkan aqoonyahaniinta iyo ka sabqeeliyaashanba magacaygu waa Cabdiciis Geese Xasan intaanan su'aasheeda gelin kolley weli wax moodayna la isla fahamsiin calculation ahaan xeerkan wuxuu naga luminayo wuxuun bay inimka aynu si guud fahannay inuu xeerkan dhaqaale luminayo haddii imika aan tusaale soo qaado intaanan su'aasheeda gelin runtii waxa kala jira wax la dhaho real taxpayers qofkii dhabta ah ee lacagtan bixinayay iyo meeshii lacagta lagu qaadayay marka imika tusaale kale inagu yiinaan de berbera eedeynin ama gabi loo kale imika markabka yimaada su'aashayga hadaan ku soo dhawaado markabka imika berbera yimaada haduu 100 tan oo sukareesido oo sukartii calaakiish ku shilin tahay marka lagu dhufto ay noqoto 100 kun oo tusaale kale 10% marka lagu dhufto 10 milyan oo dollar bay ay berbera qaadanaysa 10 ka milyan wax laga yaabaa inay Hargeys bixinayso su'aalahayga dan toos u soo galo ma had waxaan weydiinayaa igu dhaqso cabdi ma had waxaan weydiinayaa waa maxay sababta kaliftay 10% maadaama ayna ognahay custom duties-ka dawladda inaan ahayn wax dabiici ah oo tusaale kale la oran karo berberi waxay si dabiici ah u heshay custom kan waa maxay sababta kaftay waxaan kale oo aan weydiinayaa maxamuud oday su'aasha walaal igu jooji hal su'aal baa su'aal baan u baahanahay dadku inay weydiiyaan way dadka farbadan qacmahan arka waan soo wareerna inaan ka khamiiska sita muraayada ana sita su'aashaad aad buuxdayeen anuu su'aasha magacaaga walaal magacaaga oo raali walaal ahmed maxamed baleera ahmed walaal hay waxaan weydiinayaa labada professor baan weydiinayaa laba su'aalood tokowaad ma had waxaan weydiinayaa waniga roo nidi 10% baa loo geeniyaa meel kasto custom leh marka waxaan weydiinayaa bal halka waxay u arkaan ma in kastamada kastamada loo qaybiyo gobolada si isku mid ah ma in 10% ka meesha laga saaro ma in kastamada loo laga dhigo wax guurguuro marba gobol geeyo si dhaqaalaha goboladu isu leekaado ta kale waxaan weydiinayaa professorka kale oday in burcaad waxay uga cabanaysaa hadii loo diiday lacagti transit revenue in lacagteedu ay qaadato berbera marka lacagtan 10% miy ka godaa xoolaha markay dhoofayaan 10% ka meela kastamaladu waxay helaan oo wixii soo galuma 10% ka lagu gooya inta uu dambayl ugu celiyo lacagta xoolaha markay imka xooluhu dhoofayaan berbera
in berberi 10% bay ka qaadataa lacagta lagu cashuuray xoolaha laga qaado markii dhoofiyaan bisa berberi 10% ka wax ka yeeshaan wixii iyada dibadda ka soo gala ay 10% ka qaadataa way hay halkana laba qof baynu ka qaadanay ha ina kan qaanta taageya leeki quraanka inuu akhriyo weeye hagaana qof ay ku xirada in ka caagada istaad waydiin doona way assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waxa weeye ahmed jaamac waxaan doonayaa laba su'aalood inaan kala weydiiyo oday iyo maxaa lahay mudanax ka tirsan golaha deegaanka suldaan haddii aan ka horreeyo su'aasha aan weydiinayo oday markaynu joognay inagu gobolkeena togdheer ama markaynu burca joogno xoolaha ka soo gala itoobiya ee soo dhex mara dowlad deegaanka ama ka yimaada dowlad deegaanka ee halka haddu ruqsi ka soo gala si toosa inoo dhaafaano waxa lagu cashuuraa berbera markay soo galaan meesha lagu kaleybsado xooluhu waa sayla dambruco inagu waxaynu qaadanayo quryaata waa lacagta daabaqada gobolkeenan waxa matala oo siyaasadda ku matala wasiiro xilligii haddaynu ku noqdo dowladii tan ka horreysay ee u garwadaanka ahaa maxamuud axmed siinaayo xilligaas ma la odhan karaa golihii deegaanka joogay wasiiradii xilligaa joogay ee ka soo jeeday gobolkan togdheer waxay hagradeen oo ay hoos u dhigeen kuwa hore inaga dhaaf waxaynu u baahanahay xeerkun su'aashu waxay tahay oo si toos ah u weydiinaya maxaa inoo diiday ee keeray inuu shaqayn waayo kastamkii magaalada burco halka ay ka shaqeeyaan kastamada kale ood marka leedahay cashuurta xoolaha inuu soo galay cashuurta xoolaha inuu soo galay warkaas waa cadi waa cadi waad maasantahay su'aashada labaad hal su'aal baan ku ogolay waad maasantahay axmed inaan ka caagadista halka iftiin bay hayo dadka waa arkamaya aniga magacaygu waa cabdirsaaq cali aadan banaliska aadman u salaamayaa marti sharafta iyadana si gaaran u salaamayaa laba su'aalood su'aasha koowaad waxaan weydiinayaa hal su'aal baan ku ogolay hal su'aal su'aasha koowaad waxaan weydiinayaa suldaan baan weydiinayaa xildhibaan suldaan maadaama aad ka mid tahay xildhibaanadii kolley mucaaradka ka soo baxay gobolkana iminka waxaa haystaa kolley xildhibaanada ugu badan ee ay mucaarad yihiin siyaasadda iga jooji su'aashu maan u baahnay siyaasad caawa ka hadli mayno waxaynu u baahannay axsaab uma baahnin weeyahay burcun baa wada hadlaysa way su'aashaan ka gudbo waxaan weydiinayaa professor hauser baan weydiinayaa haddaynu ognahay maanta inanka burca jooga shaarku xidhan yahay iyo qalinka iyo buugga sito in la cashuuro maxaa u diidayaa xoolaha nool ee ay burca leedahay in maanta aan ognahay in burca lagu cashuuro maxaa u diidayaa in gobolka lagu cashuuro waayo waxaan ognahay keliyaata in dowladda oo samaanta ay cashuurto digada waa dhay marka maxaa loogu cashuuri waayey warkaas waa dhanyahay waaye afartii su'aalood aan weydiinay afar baynu qaadanaa waynu isku soo noqonaynaa ma hadoo su'aalaha badan u yaalaan aynu ka horeynaa su'aalaha nuxurkoodu jawaabahooda u gal waan soo koobayaa muhiim baa su'aal weydiisay hablaha in intii ugu horreysay su'aalna weydiisay aad bay umahadsan tahay muhiim waxay tidhi maxay berberi uga dhaqaalo badan tahay burco runtii horaan u sheegay berberi waxay uga dhaqaalo badan tahay waxa weeyaan lacagta ka soo gasha 10%-ka looga gooyo revenue-ga dakhliga ka soo gala dowladda customka ku yaala berbera berbera waxaa ka soo dega runtii waxay noqonaysaa 45% dhammaan lacagaha ka soo gala customka budgetka dowladda 45% waxay ka soo galaan waxay ka soo galaan berbera marka lacag u dhow ilaa 120 million oo dollar cashuur ahba lagu qabtaa customka berbera lacagta waxay berbera ku leedahay 10%-gaas on top of that haddana waxay helaysaa 12.5%-gii dowladdu ay kabahaan ugu soo celinaysay ay ugu soo celinaysay baan leeyahay kabahaan ugu soo celinaysay dowladaha hoose ee degmooyinka eeda waxay ka helaysaa 6% waliba totalka guud ee dakhliga dowladda labada lacagood la isku daray iyo wixii kale ee revenue ay dowladdu hoose soo urursato waxay noqdeen lacag dee gaadhaysa ilaa intaasoo 15 million intaan ku qiyaasayno marka burco sababta burco dakhligaa u helay waxa weeye deegyadu ma hesho 10%
een dakhli total dakhli oo ka soo gala kastamo een xoolahaadii lagu macaashuro burco een waxa kale oo ogahay burco inay tahay marka research la sameeyay inkastoo aanu u beber yahay beber yar oo aan ahayn research buuxa aan ahayn waxay noqotay burco lixda dawladooda hoose ugu waaweyn taagu yar ee dakhli soo urursiga xagga dakhli soo urursiga ama dakhli ugu badan ka baaqdo marka een deesuldan uu maatin yahay inuu imka yiri waxaan doonayaa inaan anagoon lacag kordhin aanu soo urursiga dakhliga boqolkiiba konton gaarsiino taas waa taa way maxay uga bilaa fiican tahay da shaqada la geliyay dakhliga yaala 15 milyan magaalo la gelinayo magaalo la gelinayo 3 milyan iyo bad wali ba 15 milyan hadday hadday geli lahayn waxa riwaayadii ku jirtay gurigan arkaa mala 40 milyan dollar ma uunin bay tiri islaanta hadii wali 15 milyan ay boqolkiiba boqol geli lahayn barbara I think inay noqon lahayd New York oo kale way taan dhaafiya su'aasha ku xigta waxa weeye waa maxay sababta kaliftay Cabdi Axis weediyay 10% ka inay helaan custom een meelahaas een 10% gu runtii anigu uma arko xal ama xaq gaar ah oo dastuurina ma dastuurku wuxuu sheegay in dhaqaalaha wax koota la dhaaba totally aan la gelin een 10% waxa la siiyay hadii goor meelaha le natural resource imka Ethiopia kale shidaalka laga soo saaray dowlad deegaanka Soomaalida percentage gaar ah bay ku leeyihiin oo 5% ya een percentage kale oo ay la wadaagaan gobolada Ethiopia oo dhan oo gaar oo ay leeyihiin oo jira ee marka hadii meesho aanay natural resource ahayn oo tusaale ahaan customku u yahay meel xafiis wasaaradda maaliyaddu ay ku urursato dakhli xaq u ma laha dadka halka deegaankaasi in loo jaro percentage kamida oo aanay dadka kale helayn in loo jaro waayo iyagu ma aha cashuurta bixiyasha ma aha dadka commodities kan meelaha laga leeyahay ma aha een ma aha meel natural resource oo leeyahay diamond iyo macdan iyo ayaa laga helayo dadana that's why baa lagu celinayaa si lagu dhiso deegaanka marka waxa soo dhan ma aha marka 10% gaasi waa 10% aan runtii macquul ahayn oo xagga sharciiga marka loo eego iyo xagga dhaqaalaha labadaba een su'aasha u dambeysan ku soo gabay waxa weeyaan een Axmed Maxamed baa wuxuu weydiiyay halka 10% de 10% waxa uu xal noqonaya waa arrin sharci ah horta xeerkani laba wuxuu leeyahay saamirada mid waa dhaqaale midna waa sharci arrin sharci waa in xeerka dib looga hadlaa hadii ay noqonayso percentage ka in la wada siinayo deegaanada dhan percentage gaar laga wada siinayo hadii ay noqonayso in mobile laga dhigo sidaan sheegay een customer-ada iyo in la dhiso de infrastructure-ka gobolada aan helin 10% aan iyaga customer-ada waaweyn oo kale maadaama uu infrastructure-ku burbursan yahay aan helin airport-ki Burcu-ka Hargeysa airport-ka Hargeysa jira de waxa la cashuuraa waxa soo dego dhan cargo haday noqoto iyo haday dad noqoto labadaba waa la cashuuraa laakiin Burcu airport-keedu xiran yahay dekedana ma jirto marka laga reebo tabarbara waxaan arkay maalin dhaweyn midro een de laashashka lagu talagalay kaloomeysiga laga sameeyay ciirigaabo meed laga sameeyay marka haday dekedaha in la dhiso wadooyinka in la dhiso airport-ada la dhiso een wadooyinka ka imanaya meelaha xuduudaha in waliba aad loo dhiso si isugu xirmaan corridor isku marka taasna dadan ka jawaab ma san way su'aal sheekh ahmed way een bismillaahir rahmaan rahiim horta een inamada su'aashay weydiiyay waxaan su'aalo inay isu dhawdhawiyeen ahmed ahmed su'aalo ha ahmed maxamed iyo ahmed jaamac iyo een ninka la yiraahdo muqtar faala yar baan doonayaa inaan ka horaysiiyo bacdama labeentii iyo dadkii de aqoonta lagu tuhmay ee waliba isa soo xilqaamay in danta guud laga hadlo qofka isa soo xilqaamaa si walba uu uga wanaagsan yahay uga ajar badan yahay uga qof nimo wacan yahay qofka maxaa la lahaa uu yiraahaa marka waxaan doonayaa inaa fahamtaan dakhliga dawladda soo gala ee dawlad soo gala badanaa customiska laguma tiirsado sababtu dhaqaalaha barashada dhaqaalaha iyo managementku nolosha aynu ku noolahay waaqaca buu ka turjumayaa xoolaha la dhoofinayo oo istaaga alla inagama joojiyo ama waxa ku soo gelaya oo iyaguna joogsada labaduba dee afka dhulka ku dhufanaysa waxaad ku tiirsanayd wax amaad cid kale u dirto ama cid kale kuu soo dirto horta taa ogaada dakhliga gudaha ama oo la yiraaho
waxa laga yaabaa markaan dakhliga gudaha idhaaho inaad fahmido, laakiin marka aad dhaqaaleyahan tahay ama aad finance baratay internal revenue markaan ku idhaaho inaad markiiba fahmiso, dakhliga gudaha ayaa lagu tiirsadaa iyo wax soo saarka. Wax soo saarka ayaa dakhliga guduhuna ka yimaadaa, iyo cashuuraha iyo khidmadaha kaasaa lagu tiirsan yahay. Waa in horta kaa xoog saaro. Taas waa iga xasuusin. Su'aalaha ay weydiiseen Axmed wuxuu yidhi maxaa xalaa, ma intan percentiga la laalo, ma in kastamada la raro oo marba meel loo raro, saasoo kale. Horta berbera aan halu idhaaho, ilen in berbera hal baan u odhanayaa, waxa xoolo la dhoofiyo ee berbera taga iyo kala soo celiye badda Kacba la yidhaaho, tusaalaan xoolaa la iibgeynayaa 10,000 neef baa loonaya hal la celiyo, halagaaba kala bado bari inuu dhinto. Waxaasoo baktiya dowladda hoose ee berbera gurta oo dowladdu markay wax qorsheynaysay layskama odhan berberaha loo buriyo lama odhan. Suldaan hadalka uu sheegay qaadka laga soo raray transitka ku soo dhaafay Gebel ee burca lagu cunaa xashiishka annaga guraa waa runtii. Yani markay sidaa tahay 10% ma in la laabaabaa mise waa inaan la laabin? Anu waxaan aaminsanahay kastamadii ha laga shaqaysiiyo, Somaliland oo dhan kastamadii ha laga shaqaysiiyo, 10%-gana yaan laga jarin. Waayo haddii 20 sano eeg xeerka wax la sameeyey 2000 baa la sameeyey, imisa laga joogaa 2022 sano? Haddii 2020 sano 10%-ga aynu leenahay meel baa lagu qaadayey, yaan la joojina inta kastamadii la diyaariyo. Kastamadu ha qaataan dakhliga soo gala 19%. Wax muuqdana dee ha ku qabtaan. Berberi ayaan dhawayd waxay ku guuleysatay bilad caalamiga, maamul wanaag bay ugu guuleysatay, lacag ugumay guuleysan. Golaheeda deegaanku maamul wanaag parameters wax lagu cabiro ayay noqotay magaalada caruurta ugu wanaagsan ee magaalooyinkii tartamay, ee dakhlina way helaan si wacana way u maamuleen, dakhlina way heleen si wanaagsana way u maamuleen. Iskuullada ayay kaga xidhayaan caruurtooda ee siiyo. Waxay rajaynayaan inay dhigaan talaagado laga cabo iyo bahalihii la odhan jiray wax la yidhaahaa bahalahan biyaa tuura inay magaalada dhexdeeda ka dhigaan. Marka maamul wanaagna uu jiraa taana ku xisaabtama. Taa intaasan kaga tegayaa, berberi ma waxay qaadaa 90% wixii soo degay wixii dhoofayaba? Haa, saasaan filayaa. Ma hubo, laakiin wixii soo degay dakhligii bay wixii ka degay iyo wixii laga raray 90% hubanti ma haya, laakiin saasaan filayaa. Halkaa waxaan kaga tegayaa su'aalihii Axmed Maxamed Axmed Jaamac wixii weydiiyey. Xoolaha inoo soo gala toos baa berbera loogu cashuuraa. Waxay la tahay jawaabtu waa tan aan sheegay, waxaan leeyahay kastamadii tog dheer laga shaqaysiiyo. Dabeetana aynu aragno lacagteenu helo, bal sideynu u maamulana aynu aragno. Waayo lacagtu haddaanad si wacan isaga maamulin iyadaaba wax ku yeesha qofka income-kiisa. Dakhligaagu haddaanad si wacan u maamulin wuu ku dili karaa, wuu ku dhaawacaa. Hadda darooga sita sukuma dilayo. Taana taas baan ka leeyahay. Waa tahay. Inankii u dambeeyey ee igu yidhi maxaa diiday inaanu cashuurteen hala ku qaadno. Horta dowlad baynu nahay aynu hawlgal loo golayaasheena deegaanka iyo baarlamaanka iyo waayeelku ha hawlgalo in kastamadii aynu hadii la idmayo gobolka laga shaqaysiiyo, sidaas lamida kastamada dalka oo dhan laga shaqaysiiyo. Waa tahay. Bal eegase wax loo maamulay. Waay su'aalihii waa Suldaan waxa uu xirsiin haye. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigu su'aalo badan ka jawaabi maayo si dhaartii layma weydiinin, laakiin waxaan idin xasuusinayaa laba qodob. Qodob waxa weeyaan qodobkan xoolaha lagu cashuuro Axmed ba Maxamuud ba ka jawaabay oday, waxa weeyaan xooluhu annaga say noo soo maraan sideeba maxay nagaga baaqadaan cashuurtu? Xeer kale kuma taalo, meel kale kuma taalo. Kastamka berbera ayaa cashuura, maha berberima cashuurto? Waa wasaaradda maaliyadda weeyaan. Maha berberimida inaga qaado oo ay inaga qaaday maaha, saa yaa loo fahmay? Always berbera inu blame gareynaa, laakiin maha berbera waa wasaaradda maaliyadda. Kastamkeedii berbera cashuurta qaadaya. Marka waxa weeye sidaa Maxamuud sheegay, waa kastamkii burco
la keeno oo halkan lagu cashuuro saas taas waa xal talabada kale runtii jecel wax weeyaan in intayna weydiisay maxay barbariin oo galay wanaagsan maxay noo qurux badanta anuu maanta xogagaal baan u ahay burco u ahay barbarada dewayno ka war qaadano waa tala sheegayo bilada ku guuleysatay mid waa dhaqaalaha oo dhaqaalaha hadii dawladda hoose ay ka shaqeeyaan qof $100 ku shaqeynaya qof $100 ku shaqeynaya gaarsiin ma la tartami kari maayo ninka professorka ama double masterka ah ee $1,000 qaadanaya barbar ka shaqeynaya isku shaqo ka shaqeynaya de isku hawl iyo isku shaqo isku karti noqon maaya markaasi ay dawladda hoose dhaqaale weesho ay dadkan dhalinyarada creamka magaalada soo baxay u shaqaleysiiso oo tan cashuurta la bixiya cashuurta boqolkiiba boqol ayaan filayaa inay ku dhowdahay berberina bixiso halka boqolkiiba 13 ay burca bixiso marka cashuur bixiyo noqontaan aad ka hadal cashuur luntay marka cashuurta anagana soo gaadho dakhligaygaanu aragno markaanu wax ku qabanno ama xanaan ku qaban waayne laakiin adigu cashuurti bixi marka reer burca waxaan leeyahay 3 baa looga baahiyay berbera xooli waa laga saar waa ogeydi burco intaas oo jeer baan xooli ka saar loodan ka saaray baa adana maanta aan arkayna iyadoo dib soo noqotay marka dadku dayna shaqeeyaan oo wax qurux badan inay iska eegtaan ma ayagay ka imanaysaa reer burco wax weyn iyagu ay ka shaqeeyaan qodob kale muhiim ah wii ka soo baxday baa jira anu always waan ka hadlaa nabadgelyada burco waxa la doonayaa inaanu helo wax la yiraahdo statistic maxaa nabadgelyada darada keena maantagaal baa jira ma hubaynu sidana horta burka iyo tooridana waynu iska dhignaatay ilaa magaalaynu joognaa bur iyo toori waynu iska dhignaa kadibna maxaa imanaya green zone-ka berber way ku jirtaa burco laakiin kuma jirto waxaan ka hadlay march waxaan ka hadlay may baan umalaynaya ama july baa hadlaa last year-kii baan ka hadlaa waxaa jira wax laga green zone iyo red zone hay'adaha inoo soo dega ee burco wax wada markay hargeysay yimaadaan diyaaradda ka soo degaan say maqli maysaan qodobkaanu idgaraysa markay hargeysa ka soo degaan waxaa la yiraahdaa insurance $2,000 bixiya oo insurance weel gaari dheeraada iyo ciidan la idisaaro sidii ay qabanayaan magaraysa degor zone meel dagaal ka socday u socdaan burco ay ku soo socdaan marka inay inaguna dad welcome noqono shaqada ka helaysaan shaqada ka helaysaan waynu wada shaqeynayaan dawladda dakhli baa kasoo geli lahaa waa in laga shaqeeyaa nabadgelyada burco waa in hubka dhigto waa in cashuurta bixiso waa in dawladda magaraysa weydiiso red zone kana inaga is saarnay cid kale inama saarin waa dawladdeena weeyaan waaye intaa ka baxay qaybtii u dambeysay waqtigu iskuraya hablaha aynu dul istaagayna inantan soke magacaaga bismillaah magacaygu xamde jaamire waxaan aad u salaamayaa nugu celiyado raali walaal magacaygu xamde jaamire waay khatra waxaan aad u salaamayaa dhamaan marti sharafta iyo axmed ba su'aashayda waxaan weydiinayaa suldaan baan weydiinayaa waxay tahay anigoo ah dhalinyarta ka mid ah dhalinyarta gobolka Togdheer haddana anigoo afkaarahayga anigoo ku hadlaya dhalinyarta gobolka Togdheer afkooda haddii ay noqoto ray ama afkaar kala duwan ma jirto wasaarad aan maanta la tago ama aan la hortago ama maxay haytoola waxay gala qabanaysaa lacala hadday jirto wa haddii qof layga doono weeye qof laygu xidho ama ay xidhan tahay wasaaraddii weeyeen marka maxay ku dhacday ma in iyadoo gobolkii dhamaa ay tahay dhalinyartii aanay jirin meel afkaarahooday kusoo ay maxay tahay kusoo gudbiso tay su'aasha labada kale waxaan weydiinayaa maxamuud iga hadda weydiinayaa haa waxa tahay maxay heetoolay ma jirto magaalo u xidhan ma jirto laakiin waxa jirta magaalo wax yar maadaama ay burco berberaa u xayiran tahay
maxay tahay sababta ama looga hadli waay ama wax looga qaban waay su'aashayda kala saddexaad waxaan weydiinayaa suudaan baan weydiinayaa waxa tiri maxay ahay tolay ma jirto magaalo magaalo wax yiran laakiin wax gobol gobol wax yiran ha laakiin waxa jira gobol laftuuna kala sida burco kala ma barbaro barbara maxay tahay marka barbara markay imka burco kala way soo gaabi walaal khatraado maatsan way sultaan baan su'aashayda saddexaad way walaal intaas baad maatsantay intaas weyn ku soo koweyna qadra inanta maryaha lidiidkaas ta iyaduna la hablaha laba inuu ka siinayna waxaan u safrayna xagga ugu dambeysa in qabaana marka magacaygu waa farxiya su'aashayda waxaan weydiinayaa sultaan waxaan weydiinayaa sultaan maadaama burco xoolaheeda lagu cashuuro gobol kale goobihii muhiimkaana ee burcana ay xidhan yihiin miinaan taa odhan karin waxa sababay mas-uuliyad darrada golaha deegaanka iyo cid kastoo mas-uul ka ah ilaalinta xuquuqda ay burco leedahay waa mahadsanta way waa su'aal cadaana xagga ugu dambaysa inay soo gaadhiya garan maayee waayo waan isku qaybinayaa aagaaim marka koowaad horta aqoonyaha kaalkaa fadhiya iyo xildhibaanada aad iyo aad baan salaamayaa tv-gana waan salaamayaa dhalinyarta aqoonyahan kee caawa halkan joogtana aad iyo aad baan u salaamayaa anigu hal su'aalun baan weydiinayaa maxay ahay toy oday iyo xildhibaan hore hal su'aalun bayna isku tahay horta marka koowaad su'aasha arrinta inaynu abaaraa fiican haddaynu nahay reer burco xeerka iyo magaalada magaalooyinka kale aynu ka hadlayno labadu midna waxba ma khaldana laakiin anigu waxaan qabaa qaabka loo ururiyay cashuurta iyo qaabka kastamadu waxa weeyaan cashuurta u qaadayaan baa dowladda dhexe awood kala siisay marka waxaan qabaa in kastamada ku yaala gabiiley berbera hargeysa ay ka awood badan yihiin kastamada gobollada barig oo dhan ku yaala anigu arrintaa waxaan u arkaa su'aashan weydiinayaana ay tahay dowladda dhexe ayaa qaabkii loo maamulayay ee loo manage garaynayay dakhliga iyo cashuuraha yacnigii sadbursi kala samaysay oo arrintaa leh laakiin dowladda berberana ma leh su'aasha dowladda berberana ma leh markaa su'aashaydu waxay tahay arrintaasi ma idin muuqataa in dowladda dhexe iyo wasaaradda qaabilsan hawshaasi ay gabtay waay xagga dambe maraya xaggaa ugu dambaysa giftinkaa kale ninka khamiiska xidhan waad iga raali ahaan sar waayo marba dhinac baan qaadanaya walaal aad baad u mahadsantihiin bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin ya tv-ga soo qabanqaabiyey iyo banaliska ka hadlaya iyo dhammaan matisharfta su'aasheeda waan soo gaabinaya waqtigoo dheer awgii waxa aan anigu leeyahay u celceliyey kastamka iyo cashuurta ururintiisa waxaan u sheegayaa dadka halkan jooga iyo banaliskaba kastamka uu ka shaqeeya magaalada burco wasaaradda maaliyadduna way ka shaqeysaa laakiinse waxa awoodda ka qaaday in aanu ka shaqaynin ama aan lagu cashuurin xoolaha siilada burco soo mara waa xeer waana xeerka ay golaha baarlamaanka imaka la doonaya in wax laga bedelo marka waxaa muhiim weeyaan in xildhibaanada golaha deegaanka halka imika jooga iyo dadka ka soo baxay sidee u bedeli lahaayeen xeerka awoodda ka qaaday in adhiga lagu cashuuro burco sidee u bedeli lahaayeen waxaan su'aasheedu noqonaysaa sidee u bedeli karaan xildhibaanada golaha deegaanku ay ugu bushkareyn karaan xildhibaanadii ka soo baxay burco in xeerka xeer 12 ay meesha looga saari lahaa ayuu maan odhan lahaa marka xeerkaasu aad ba mahadsantahay waa cadii warkaasi afartii su'aalood afar bayn qaadanaynay afartii su'aalood waa inuna odhan tahay waaye sultaan ba taada sii qoyan ku bilow bismillaahi raxmaan raxiim cabdallah ugu dambeeyaan kaga bilaabayaabe cabdallah waan sheegnay haddaan nahay golaha deegaanka waanu la kulannay golihii baarlamaanka ee xaqa u lahaa inay arrinka ka hadlaan hargeysaan ugu tagnay waanu dee ku baraarujinay inay arrintaa ka qayb galaan kambeyn culus baanu ka galay waxaan idiin sheegaynaa insha allah inay kalfadhigan ugu horeeya imaka furmi doona
ay ku jirto qodobada lagaga doodayo inkastoo xeerka la laalay oo de laba jeer xeer lama laale mar baa la laala ee wax weeyaan saameyntiisii uu lahaa in meesha laga saaro oo de la amro wasaaradda maaliyaddu in cashuurtii gobolka Togdheer xoolahiisa laga qaaday burco lagu cashuuro Bashiir iyo Farxiya labadaba isku midon bay ka hadlayeen waa custom kaas baa laga wada hadlay ila caawa de sidaan imakay idin sheegay waxa weeye custom ka burco si looga shaqeysiin lahaa dhibaatada imakayna sta xeerkii 12 meeshu ka baxa laakiin wasaaradda maaliyaddu waxay ku shaqeynaysaa xeerkii 12 ee meesha ka baxay ay wali ku shaqeynaysaa custom ki burco ma shaqeynayo ina kala custom ba shaqeynaya waa ka Axmed sheegay wuxuu qaadaa waa wixii la yiraahdo kootarabaan kootarabaan haddii imaga gaariga shidaalka sida ka soo galo meesha la yiraahdo wajale cashuur baa laga qaadaa wala cashuura laakiin haduu beer yimaato waa kootarabaan waa kootarabaan marka waa labo meelood oo labaduba yihiin custom garan ma yahay sharciiga de halkaan ka dhigay inuu cashuur bixiyo yahay mid wadan kala soo galay beerna ka dhigaysa inuu kootarabaan yahay marka qodobkan intaas ka baxaya khatra jacbile runtii waxayna weydiisay meel afkaarta ay ku gudbiyaan wasaaradaha ah gobolkan Togdheer runtii wax badan baa ka dhiman waxay tahay aqoonyahankeedu inaannu dawladda hoose kaliya ahayn dawladda dhexe waxaanu xaq u lahayn inaan weydiino wasaaradii la keeno dadka halkan laga shaqaalaysiyo shaqo qaran halkan laga qoro laga geliyo halkan wasaarad kastaaba ay halkan dadkeedii ay ka qorato oo ay xarunteedina laga shaqaysiyo marka inagoo dhanbayno wada taala anaguna runtii dadaalka u yareysan mayna waan weydiin doodi doonaa mar kasta waa ka doodnaa intaas aan ku soo gabeeyay waxaan jecelahay in su'aalaha wixii laga jawaabay mar laga jawaabay inaan lagu noqon hadii lana weeleeyo waxa laga hadlayo magaalo u xayirani ma jirto magaalooyinka waan ku celinayaa inanta magaceedu Safiya ayaan maranayaa inay igu tidhi sababtoo ah ma aha in doodeenu ay u ekaato yacni ay u ekaato in ay magaalooyin ishayaan waxaanu ka hadlanaa oo dee dhowr jeer lagu celiyo waliba Suldaan uu saafay iyo maxaan ku dhahday dhaqaaleyahan Xamse Soma Mahadba cashuurtii dowladda dhexe qaata dowladda dhexe meelaha ay ku qaadaysa cashuurta iyada horta xulan kartaa laakiin xeer baa laga soo saaray waxa la yiri kastamada deegaamada ay ku yaalaan waxay siin doonaan dakhliga ay qabtaan 110% yani xeer baa lagu soo saaray anigu waxaan isleeyahay burco kaliya ma aha inagoo nidaahna gobollada xuduudaha ku yaala oo dhan kastamadoodu ha shaqeeyaan waanan ku celinayaa 110% kana ha qaataan ilaa 20 sano ayaa xeer lambar 12 ay degmooyin wax ku qaadanayeen taas oo la riixo oo golayaasha baarlamaanka golahan deegaanka uu inagala joogo Suldaan waa inay dakhliga gudaha ururiyaan laakiin xeerarka marka wax laga bedelayo waa in golihii baarlamaanka ee aynu dooranay uu arintan dabagalo taa halkaas ka tagaya su'aasha allahum salli ala muhammad uu iweydiiyey Cabdifatax Bashiir ee dowladdii dhexe ayaa kala hagranaysa oo ka xoojinaysa kastamada halkaa ordee anigu mar hadaan ahayn sarkaal kastamadii ka tirsan ama afkii dowladda ku hadlaya ma oran karo way kala xoog bay saarasaa iyo ma saaraso laakiin waxa jira waxyaalo aan inaga qarsoonayn dakhliga ugu fara badan ee dowladda dhexe marka gobolada bariga laga hadlayo wuxuu galaa ammaanka
ammaan ku galaa assessment ka iminka qoran ee la qoray commonwealth ba qorto iyagu halkay ammaan u yaqaanaan iyo halkay ammaan darro u yaqaanaan waxay leeyihiin parameter waxay ku cabiraan laakiin waxaanu ognahay khilaafaadka qabaliga ama kala safashada ama in hadii la idmiyo arrimaha in nabadgelyo darada ee waynu ka duwanahay dhab marka loo hadlo gobolada galbeedka macnaheedu ma aha inaynu leenahay aynu dee waxaanu rumaynaa inaynu halkan iska qaadno colaadaha qabaailku ayaan walba gobolada Togdheer iyo Sool iyo Sanaag way ka dhacaan ee waynu ka warhayna Ilaahay bay inaga baxtiyo Ilaahay bay inagu mahadnaqnaa cid kale inuu canaanana factors kale inuu saaraa xooga kharashka ugu badan dawladdu waxay ku bixisaa in amaanka la sugo gobolada bariga aynu ka qayb qaadano yani waxyaalaha ugu yareere laga qayb qaadan karo waa u hadalka inaad ay meeshaadu nabad tahay dhibaatada aan la boonboonin dabatar si wada jira inagoo golaha abaareyna baarlamaanka aynu niraahno kastamadii gobolada bari Sanaag Sool Togdheer Burco kaliya ma Burco Togdheer Burco qurama ha laga shaqaysiiyo waxa aynu qabsanana aynu cidda inoo qabata ha ogaato lacagtay qabtaan in xisaabi daba taal suldaan weyn ee garjooga haddii cashuurta bixiyo markaan daan wax ku qaban weyna weydiya waay afar bilood oo kaliya joogan san filayo July baa la wareegay xilka August September October November iyo December aynu ku jirro san filayo marka cashuurtana aynu bixino dawladda dhexana inagoo iskaraabsanayna oo aan xisbi ahayn ee reer Togdheer aynu nana okay heer kana dhigtay ka shaqaysii oo ta transit ka hal joojiyo what transit ka hal joojiyo eelaayo iyo in maxaan ku dhahay anigu dekad weyn baan u arkaa sahli maayo dekada Maid iyo Togdheer iyo Soolbag ha qaadaan cashuurtii wixii lala baxsan halka la isu taagay hal isu waa ka bax en Ahmed Udib en waxaan ku soo gabagabeynaa qof walba siin doona hal mirir wuxuu xal u arko xal halkii weynu taagnay maanta waxaanu ka hadalayn dooday in badan baan la fikirayney marka Ahmed bin Kooreysena xal maxaad aragtay en bismillaahir rahmaan rahiim be kulli haday fariinteenu baxso halku inuu israacaba wanaagsan markii hore dhaqaale waxaanu lahayn gobolka Togdheer aad iyo aad lahayn waxaynu maanta yeelanay oo kale macdan baynu yeelanay oo laga qodo degmada Faqayub degmada Faqayub waxba kama qaadato macdanta degmada Burcay hoosti macdan waxba kama qaadato gobolka Togdheer waxba kama qaadato waa sidii arigu halkaas u ka booda macdantaas waa dhaqaale gobolka uu soo kordhay oo aan gobol ahaan degma ahaan degmo kisii aha Faqayubahan aan wax alaala wax horumarinaho aan de shirkadaha ay saxaadaan mooyaan dakhli dawladeed oo cayiman oo aynu gobol ahaan ku leeleey macdantaana ma jirta hal loogaado halkana waxaan u arkaa waa hal in dalka la simo waa in sharciga deen la mara oo xildhibaanada gobolada oo dhabideega kuwa sad Brusiya qaatana iska day cadaalad darada ka shaqeeya xeerkan kuwa la dulmayna ay deer riixaan xeerkan isagoo halka baarlamaanka laga asixiyo mooyaan xal kale ma laha hadaynu iscanaananay hadaynu isifnaba marka waxaan leeyahay war dalka loo sinaado khayraadkiisa hadii loo sinaan waayo halka waxaan u arkaa burc xoolaheeda kastamkeedu ha cashuuro oo yaan loodanin kastamka waxaanu dhiganay berbera iyo kalabayd waxay noogeyn kastamada laba kala yaxdaba leeyahay waa loo kala yaxdaa waxay noogeyn kiiba laba gubadle in qaadkii soo maray la qalajiyay oo shidaalkii soo maray la qalajiyay oo maxaad u soo martay lagu maagay isagoo cashuurti taalo kastamka yaalo maxaad kala bayd u soo mari weydi waa laba magaalo oo wax isu jiraan wax yar waxaanu leenahay halka hal la furfuro dalka sharcigiisa hal la furfuro dhaqaalihiisana ha la furfuro si siman ha loo qaybiyo baan loo dibaha loogu noqdo ilaa kitaab quraana maaha haddii ay dhinac u badatay markii la sameeyey dee maanta la jooga ha lagu noqdo labaatan sano dhibana ka ahaan mayno daba socnaan mayno oo ka daba qaylin mayno waxaanu xaq u leenahay dee haddii deena la dhegaysan waayo wax kale noqon doonta waa salaamad waa aragtida halkaaga waa dhibtay
أنا أرى أن أنا أفكر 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 أن أنا oo markii uu shaqeynay kastamadu ay koobnaayeen dalka xuduudihiisa meel kasto kastam galeysa halaga shaqeysiye kastamada taas waa qodob qodobka labaad ee allahum salla ala muhammad ee aan xal u arkaa xawaye in la xoojiyo dawladda hoose 2014kii golihii wasiirada markaa joogay waxay saxayeen siyaasad la yiraahdo national decentralization policy oo ah maamul daadejin kaamila maamul daadejintaasi golayaasha deegaanka ee la doortay ayay waxay siinaysay awood aad u dheeraada oo imika madaxyada cashuuraha ee ku yaala heerkan 2019ka yani deewa waa dakhli hadii uu soo galo gacanta dawladaha hoose oo si wanaagsan loo maamulo waan rajaynayaa golaha deegaanka ee magaalada Burco sidoo wuxu wado waa dariiqi sax ahayd si uu aanbay u maamuli doonaan baan rajaynayaa laakiin dalka oo dhan eegaya in siyaasada laga shaqeysiyo oo iminka marbadan akhriyo doontaan xeerkan goldarooyinka ku dhisa ku jira shaqaalaha eeda ah darajada eeda ah wuxuu leeyahay erigooda waa loo rumartoon 3 ilaa kala wala laalay wuxuu leeyahay erigooda shaqaalaha dawladda dhexe la weydiiyo wuxuu toos uga hor imanayaa siyaasadii maamulada dijital isla qaatay oo hadii dawladaha hoose la tayeeyo marka la tayeeyo ay dadka u shaqeeyaan oo la xisaabtamaan dadku la xisaabtamo waxa imanaysa deganaansho istiqraar baa imanaya iminka iskuulada imagine hadii dawladda hoose iyo suldaani ay yihiin qolada dayac tirisa daaqada u sameeyayse ribeerayse hadii roofku kaco hagaajinaysa iyo hadii dawladda dhexe laga sugeeyo hadii daaqad la jabiyo xildhibaanada loo imanayo xalooraya kaale sameeyo iyo markii la jaarbi dareen wax sameeyay waa maamulada dijinta farriinta la ka dirayo waxa weeyaan siyaasada maamulada dijinta ee qaranka in laga shaqeysiyo dakhliga weynu helena dakhliga gudahaana laga shaqeysiyo kastamadana gudahaan dalka xuduudihiisa dhan laga hawlgeliyo isla xisaabtan kana la xoojiyo oo golaha deegaanka ee Burco aanu hadlayaan leeyahay in hal la tayeeyo haduu dakhliga intuu qabto aanu ka xisaab celin doonin waanu ka sii qeylanana waana rajaynayaa ma yarkan waxaan ku kalsoonahay golahan waxaan ku kalsoonahay in xisaabtami doonaan salaam aleykum warkas wadi way in mahadow adna xil maxad waragtaa way in adwi mahsin ahmed iyo odayaasha sida fiican ay runtii halka ay soo jeediyeen ay ugu hadleen arrinkan xeer number 2 alif ama xeer number 23 en oo caqabad weyn runtii ku haya gobollo badan oo aanay jirin sinaanshiyo xagga lacagaha dawladdu ay ku soo celinayso degmooyinka en waxaan anigu arkaa runtii xeerka in la laalo laba sababood ba mid waxa weeyaan horta de qolada lagu wax jiraan whenever the community changes the law itself changes haddii dadku isbedelaan oo muddadii imika 2000 maanta la maray 2020 sabab uu sharci noocaas iyo oo outdated uu meesha u yaala waa sabab aan jirin weeye talabaadna waa ta dhaqaalaha oo social economic classes kuwa waxaa dawladdu adduunka ka dagaalamaan America waxay ku noqotay the strongest economy waxa weeyaan the largest middle class economy in the world waxay dhisaan oo ilaaliyaan mar walba waxa weeyaan dabaqada dhexe dawladda Mareykanku cashuurteedu waa nidaamka progressive-ka macnaheedu waxa weeyaan dadka dakhliga badan soo gala cashuurtu way ku badataa lacag badan baa laga soo celiyaa si loogu dhiso dabaqada hoose ee dhexe oo loo siiyo health care free iyo waxbarasho fiican oo tayo leh iyo infrastructure lagu dhiso taa waa qabaan xeerkaasi wuxuu keenayaa gaabkaas meesha lagu saaro waayeen horta isaga gabigiisa ba 10%kaasi meesha laga tuuro xalka kale aan soo jeedinayo waxa weeye gobollada imika ka cabanaya 10%ga waa in la dhisaa infrastructure wadanka oo dhan in la dhisaa waa muhiim
oo kabeesha dhaqaalaha waa in la dhisaa, waa in wadooyin la sameeyaa, waa in la sameeyaa airportada, waa in la sameeyaa dekedaha, kuwaas ay imika burco weyn arkaynaa. Anigu dawaan garanayaa burco markaan high school ka dhiganayay iyo dugsiga hoose dhexe, dee maalin walba diyaaraddu way iman jirtay, imikana ay timaadaa ma jirto. Customskeeda waa kuwa waan ku raacsanay oday in kastamada laga shaqaysiiyo oo kastamadu noqdaan meel u siman xagga shaqaalaysiinta. Horta anu kastam uma arko il wax soo saar, waa meel dakhli lacagun lagu qabto. Haddii meesha doonaha lagu qabto, haddii la mideeyey cashuura in la mideeya way fiicanta, oo taxifashinkii iyo wax meesha ka baxaanayo dhibaatadii dadka dul saarnayd. Laakiin redistributionka sida wax loogu soo celinayo must be equitable, waa in wax loo siman yahay oo fair ah, waa inay noqotaa sida dadka lacagta lagu soo celinayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu hal waxaan u arkaa la qabaa mahad, cashuurta meesha lagu qaadaya macno weyn ma samaynayso, laakiin cashuurta saa loo qaybsanayo ayaa ka macno badan oo ka ballaadhan. Marka in lagu qaybsado cashuurta by population baanan u aaminsanahay, taasaa xala ma aha in lagu qaybsado by gobol iyo xariiqmo, ma garanaysaa degmooyin gobol lagu qaybsado, waayo waxaa loo socdaa ee la doonayo wax waa laga bedelaa, waa shacabiga. Meel iskuul u baahan oo population badan ka ma garanaysaa uu ku nool yahay, iyo meel population yar ku nool yahay, haddii isku si wax loo siiyo dee qolaa dayacmaysa, qolaana warrintii way ka faa'iidaysaa. Marka in population wax lagu qaybiyaan anagu soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa wasaaradda maaliyaddu inay xeerarka raacdo, heer 23, inay wasaaradda maaliyaddu raacdo, ta waxbarashadu raacdo, ta biyuhu raacdo, mid waliba ay raacaano xeerku aanu noqonin xeer inta layska soo saaro hal qof lagu magaraysa lagu yiraahdo ha raaco xeerka 23 sidaa uu imika u yahay. Haddaynu ugu wada dhaqanno wax badan bay isbedelayaan. Ma aha in golo degaan oo keliya ku dhaqmo, waa in wasaarad kasta ay ku dhaqanto oo ta waxbarashadu ay waxbarashadii asaasiga ku soo wareejiso dowladda hoose, ay tii caafimaadku primary health care-kii ku soo wareejiso dowladdii hoose, wakaaladaha biyaha ee degmooyinka in lagu soo wareejiyo dowladdii hoose, in wax kasto halkaa ku qoran adeegyada naga baahantiin bay tahay wasaaradda gaadiidka lacagta ka qaado taxka baabuurta inay nagu soo wareejiso aan markaa wadooyinkii dadkii ugu samayno. Marka waxaas isla xisaabtankaasi wuxuu imanayaa markaanu runtii hantidii gacanta ku dhigno. Isla xisaabtan ma yimaado adan waxba hayn, anagu waanu diyaar banunaha inaanu hanti kastoona soo gasha wixii loogu talagalay aanu ku qabanno. Marka aanu hantidiina soo gasho weeyaan, isla xisaabtankana iyo transparency-ga labadaba diyaar banunahay. Axmed, waa tahay xeer 12 xeerkii hore la nasakhay ee uu ka dambeeyey xeerka 23, xeerka midaynta cashuuraadka oo bishan idinka imanayay magaalada Burco ee caasimadda ay u tahay gobolka Togdheer, waxay nagala qayb galayay doodan mudane gola deegaan hore Axmed Maxamed Cali oo loo garan og yahay Axmed Afiire. waxaa kaloo nagala qayb galayay Maxamuud Axmed Oday oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer. waxaa kaloo nagala qayb galayay Mahad Maxamed Xuseen oo ka mid ah isaguna barayaasha dalka qaybta ekonomiga. waxaa kaloo nagala qayb galayay Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah mudaneyaasha golaha deegaanka iminka ee degmada Burco. waxaan u mahadnaqaynaa Ildeban Darbaan, Axmed Xiis Darbaan oo isagu safar ku jiray. sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Xildhibaan Suldaan oo waqtiyadii u dambeeyey dooda qayb nagala noqday, maadaama xildhibaankii hore loogu talagalay uu safar galay. labada xildhibaan baa runtii waan u mahadnaqaynaa. dadweynaha sharafta mudan ee reer Burco ee wiilal iyo gabdhaba isugu jira ee aqoonyahanka ee waqtiga soo horay su-aalaysi ay weydiiyaan mudaneyaasha halkan fadhiya, aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. intaa waxaan ku soo afmarinaa doodeenii caawa intaynu mid lamid ku kulmayno. waa bahda CBA TV oo idinkaga tegaysa sidaas iyo amaana Allah. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
kulanti waan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii dooda bishan